محكمة الرعفان كقبل كبنادر أيام ما أنت أوفر يستي جرمك الكسد حاد دعوت الله يستو سلاكيل كترسن هي أدى صعدة الكي جنسية كواس وحفيز كحر لا جود قرن كا وكسو أجيني كوك عين فل الحر إذا مص ماس وقتقرف له ودي يستو كلن سشان تيد دوينه وحنا دعوت داني أي صمر تي محكمة الدرجة كواد كواس وحكم نكل دو كسور ردي إذا سنة يشاء لنعيد أيام الرعفان كسوقة تي حكم قاسي وحنا garmaqal kaan waa midkii saddexaad ee u fariisato maxkamada raacfaanka gobolka Banaadir ee dacwadani la xiriiray doorka maanta ayaa waxa la siiyay xafiiska xeerada gudaha qaranka inuu ku soo gabagabeeyo cadeymaha dhankiisa ku harsan ee ugu tala galay inuu ku muujiyo dambiyada uu ku soo ogay ee sariyashani waxana xeerada ku xigeenada matalay xafiiska xeerada gudaha qaranka ay soo bandhigeen warqado iyo dokumentiyo ay sheegeen ee been abuureen eedaysanayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonadooda midana guddoomiye maxkamadda sharaf dale sanadka 2020 waxaan soo gudbin doonaa 116 rasiid 116 ka rasiid serial number-ka dawladda way ku jiraan laakiin waxa laga soo helay iyagoo adeeg kale lagu qabtay macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasiidkii waa loo soo eegay system number ahaan wala soo sameystay dawladna adeeg baa lagu bixiyay sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa isla sanadka 2022 rasiid oo guud ahaan been abuura FMISka aan laga soo helayn nidaamka dawladnimada iyo systemka oo dhana aan laga soo helayn sanadka 2020 qaabkaasan u kala dhigi doonaa dhamaan marka mudan guddoomiye transaction iskan oo markii la isugu geeyo dhamaantood noqonaya lacag 23,000 $23,850 oo 4 bilood uu meesha ka shaqeynayaa waxay muujinayaan inuu qayb ka ahaa dambiga meesha ka socda maadaama uu ahaa sargaal muhiim u ah shaqada meesha ka socota oo indhaynteeda iyo socodkeeda la socda maadaama uu bixinayo visa taking sidoo kale mudan guddoomiye waxa uu shaki ku jirin inay lacagtaasi tahay lacag la dhaqay oo kadibna dhaqitaankeeda macnaha lacag sharci daraa oo weydiisan oo sharciyeystay kadibna uu ku tasarrufay sidii hanti uu asagu leeyahay haddii konton iyo koob bilood lagu dhufto muddadii uu ka shaqeynayay lacagtii ay dowladda Soomaaliya siinaysay oo ah $1,100 waxay cadadkeedu noqonaysaa mudan guddoomiye $1,600 gudana guddoomiye haddii lacagtaas uu xaq u lahaa ee xaqiisa mushaarka dowladda oo ay siinaysay xalaasha ah laga jaro lacagta aan sheegnay intii uu xilka hayay inay martay oo $2,603 ah waxaa lacagta soo haraysa noqonaysaa $4,070 lacagtaas mudana guddoomiye waa lacag unknown ah ama lacag aan qeexnayn waa $147,703 waa lacag si sharci darro ah ku soo martay koontadeeda sanaha oo aan qeexnayn $4,495,492 oo Salaam Bangi uu ku sameeyay $277,602 oo uu ku sameeyay IBS Bangi $13,263 oo uu ku sameeyay Premier Bangi lacagtaas totalkeedu mudana guddoomiye waa $7,026,705 lacagta mudana guddoomiye hadii laga jaro 11,000 oo uu si sharci ah mushaar ahaan ugu qaadanayay dowladda Soomaaliya inay u siinaysay waxay noqonaysaa $7,305,405 taasoo micnaheedu tahay inuu bil kasta samayn jiray $16,943.2 oo ka baxsan mushaarkii uu sida sharciga ah dowladdu uga qaadan jiray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maanta waxaana uu sheegay in fadhiga xiga la siin doono doorka qarinada difaaca eedaysanayaasha si dhankooda isaga difaacaan eedaha loo soo jeediyey iyo cadeymaha la soo bandhigay aan halkaas uga gudubnay bandhigii cadeymaha uu sameynayay xafiiska xeeraalaha guud
إن شاء الله فريقان فريق حقا وحاي محكمة وجود بدون دفاع هذا سنة عشا عبد الله محمود أمين عبد الله قرشور بهين تقرن كا مقالة مقدشو